booliska soomaaliya ayaa faahfaahyay eedeysane dil ka geystay magaalada muqdisho kadibna u baxsaday waddanka koonfurta suudaan halkaasoo ay kasoo qabteen ciidanka kadib hoogol iskaasho oo dhexmaray ciidamada interapal ee arrimaha dibadda iyo booliska adduunka saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho kasoo dejyay eedeysanahan la sheegay inuu dilay isla askar kale oo ka tirsan ciidanka booliska soomaaliyeed afhayeenka ciidanka booliska soomaaliyeed sadiiq aadan doodishe ayaa warbaahinta u fahfaahiyay howlgalkan iyo sida uu ku suurgashay soo qabashada eedeysanahan halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane sakariye axmed cali cusubow oo sieedaaankii bishii julaay dil bareer ah ku eedeysay inuu dil bareera ugu geystay degmada daynila gaar ahaan waaxda kordamac ee dhibbane marxuum cali xasan siyaad oo lagu magacaabii jiray cali treen

horay sidaana oo kale ciidamada booliska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysana ayaa loo haysta dembiyo kala duwan kuwaasoo qaarkood maxkamadda la horkeeyey halka kuwo kale ay caddaalad sugayaal yihiin waxaana howgalkan oo noqonaya howgallada ay sameeyeen ciidamada booliska ee lagu soo qabtay eedeysana dil geystay cabdicaiis hekel itq inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigooo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya